الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كن ونكسن داود يا الكن سود وادع برنامج كو حكبر الدنيا دا وعلى بكل سعطان تنال كفرتون لك وفيشيال برنامج كو حكبر الدنيا دا وحين كو سو قد بندونا معلومات كوبان وإن كو سو دياري عالم كويدل ودمد الدنيا دا وشي غلا أنت بدن وحا كمي دا حكوم فر أفريكا يمن غزة دانتك البيت سومالي ودمك لأي اللو أقوان صدي ودمد او ونكسن الگو نولان کرو وحا اوغو هرية سنگابور نيوزيلان بحرين سويزرلان حالك ودمد او نولاش عدق اما دوت كود لباتة دوغو بادن كالي كلا كولمان ايهين مكسيكو ايران كوستريكا فلبين بروندي اي دلال كالي او بادن دلال كالو يقان دوني دا سدحاد وحا كالي او كجرا ودن كان كنو نهاي اي سوماليا حقا سجار سنت قياس دي 10 بليون او روح ايا اذيك ستا تلافنادا هبا اوغو بادن ادان تلافنادا قعانتا لغو قاطة اي موبيل كا وحددك اوغو بادن اي استعمالة تلافنادان اي كنو ليهن شينها هنديا مرايكنك اي برازيل قارد افريكا مركلا اي قوددك تلافنادان هايستا وحاي قاريان تدوب بقول صدن يكو مليون او روح وحان ددك اوغو بادن اي كنو ليهن كونغادا ديمقراديكا اثيوبيا نيجيريا تنزانيا وحان لا سادالين يا ان سنة دنب اي لابدو كون اي لاباتن يكو اي قاري دونان هل بليون او روح dadka afrika internetka isticmaala baaritaan la sameeyay sanadii 2019 waxay sheegaysaa in ay gaarayaan 147.62 milyan oo ruux waxaan ugu badan dadka u dhashay Nigeria iyo Masar adduunka waxa uu soo maray dagaalo baan oo galaaftay nolosha dad badan oo ilaa hadda la xasuusto ama taariikhda galay waxaana kamid ah dagaalkii koowaad ee adduunka kii labaad dagaalkii Crimea ee dhacay sanadii 1853 oo u dhaxay carabta iyo yuhuuda dagaalkii uu khasaaraha badnaa waxaa loo aqoonsaday dagaalkii labaad ee dunida kaasoo la aaminsan yahay in ay ku geeriyoodeen 56 milyan oo ruux dadkaasi 26.6 milyan oo kamid ah waxay u dhasheen dalalkii midowga Soviet ee isku oran jiray halka 7.8 milyan kalena ay u dhasheen Shiinaha iyo wadamada kale Afrikaana waxa ugu saameyn badnaa dagaalo sokeeye oo ka dhacay dalal ay ka mid yihiin Ivory Coast, Guinea, Liberia, Sierra Leone, Sudan, Somalia iyo Uganda. Colaadaha Afrika ka jira waxaa la aaminsan yahay in ay galaafteen 25% bulshada qaarada. Dalalka Shiinaha, Mareykanka, Sacuudiga, Ruushka, Hindiya ayaa adduunka ugu ciidamo badan. Dowladahan ayaana dhaqaalaha ugu badan ku bixiya tayeenta ciidamadooda. Ilaa 9 waddan oo adduunka ku yaal ayaa loo diiwaan geliyay in ay haystaan hubka nukliyeerka ee sida weyn looga walaaco waxayna dalalkani kala yihiin Mareykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Ruushka, Kuuriyada Waqooyi, Shiinaha, Hindiya, Israa'iil iyo Pakistan oo ah dawladda kaliya ee muslim ah ee haysata hubkan qiyaastii 16,300 oo madaxyo nukliyeer ah ee dawladahan haystaan hoggaamiyasha adduunka soo maray ee haddana xukunka waqtiga dheer haystay waxay u badan yihiin Afrika iyo Aasiya gaar ahaan dawladaha Carabta dhanka warbaahinta malaayiin wargeys ayaa maalin walba ka soo baxa dunida kuwaas oo mowduucyo kala duwan lagu qoro hay'ad diiwaan gelisa wargeysyada dunida ayaa sheegtay in maalin walba la iibiyo 56 milyan oo joornaal dalka Mareykanka ayaa ah halka wargeysyada ugu badan ee adduunka ay ka soo baxaan waxaana ku xiga Shiinaha hase ahaatee dalalka dadkood ugu wargeysay akhriska badan yihiin waxaa ka mid ah Finland iyo Japan wargeysyada ugu horeeyay ee dunida ka soo baxa waxaa ka mid ah London Jesse oo nuqulkiisa ugu horeeyay la daabacay sanadii 1666 qiyaastii ku dhawaad 20 milyan oo idaacadood ayaa la aaminsan yahay in ay dunida ka jiraan waxaana idaacadaha ugu badan adduunka ku yaalaan Ruushka oo ay ka shaqeeyaan in ka badan 3,000 oo idaacadood waxaana ku xiga Shiinaha sidoo kale qiimeyn la sameeyay sanadii 2008 ku dhawaad 30,000 oo telefishin ayaa laga diiwaan geliyay adduunka oo dhan sidaasi oo kale Ruushka iyo Jayna ayaa loo aqoonsaday in ay ka shaqeeyaan telefishinada ugu badan caalamka xagga luqadaha afafka dadka ugu badan adduunka ay ku hadlaan waa afka Shiinaha oo ay ku hadlaan in ka badan 1 bilyan oo ruux waxaana ku xiga afka Spanishka ay ku hadlaan 100 milyan oo ruux afka Carabiga waxa uu kaalinta luqadaha adduunka looga hadlista badan yahay kaga jira kaalinta shanaad waxaana ku hadla dad gaaraya 260 milyan oo ruux luqadda ugu fudud ee la baran karo waxaa loo aqoonsaday luqadda dalka Norway waxaana ugu adag afka Mandarinka la yiraahdo ee looga hadlo dalka Shiinaha dalalka Mareykanka, New Zealand, Sweden, Germanka ayaa loo aqoonsan yahay inay ka mid yihiin dalalka ugu adeega caafimaadka wanaagsan adduunka wadamada ugu dhakhaatiirta badan adduunka waxaa loo aqoonsaday Israa'iil, Uruguay iyo Iceland xanuuna ay ka mid yihiin
كورونا كانسركا سنكروغو ودنا حانونكا يكلي حانونكا يا كميدا عذرادا اوغو بادن ايدادك الدوني دو دينتان سيدا اي شاعيس هيدا عافماتك الدونكا اي هو سيدا اي باهيس هيدا لسعوطة مغالوينكا الدونكا افر كون افر بقو لح يطمن مغالو ايا الدوني دا كتال waxaan ugu weyn magaalada Shanghai ee Shiinaha ku taal waxaan ugu yar Fantikaanka oo Roomaanka ku taal magaalooyinka ugu facaweyn dunida waxaa kamid ah Halab oo Suuriya ku taal Shariixa oo daanta galbeed ee Falastiin ku taal iyo Anthal oo Gariiga ku taal ilaa iyo 68,000 oo urur oo caalami ah ayaa dunida ka jira waxaas ugu weyn 6 urur ay kamid yihiin qaramada midoobay ururka jaamacadda Carabta midowga Afrika midowga Yurub ururka Shirweynaha Islaamka iyo qaar kale oo badan inta badan ururadan waxay hoos tagaan qaramada midoobay iyo kuwa qaaradaha siyaasadaha adduunka hadii aanu eegnaa dawladaha caalamka ka jira waa ay kala siyaasadaha duwan yihiin waxaana siyaasadaha adduunka loo kala hoggaaminayaa hadba sida loo kala xoog badan yahay dawladaha reer galbeedka ayaa inta badan xilligan hoggaaminaya siyaasadaha adduunida inta badan dawladaha loo yaqaan dunida saddexaad ayaa kala taageera hadba dawladda siyaasadeeda ay la dhacaan dawladaha Norway, Iceland, Sweden, New Zealand, Denmark, Canada iyo dawlado kale oo Yurub u badan ayaa loo aqoonsaday dawladaha dimuqraadiyadda halka dalal ka dimuqraadiyadda aan ka jirin loo aqoonsaday dalal ay ka mid yihiin Shiinaha, Cuba, Ingiriiska, Turkmenistan iyo dawladaha carabeed ee boqorada ka taliyaan adduunka waxa ugu xuduudo badan Shiinaha oo xuduud la leh 14 wadan oo daris la ah waxaana ugu xuduudo yar Canada, Koonfur Kuuriya, Nathata iyo Vatikaanka wadamada New Zealand, Iceland, Australia, Canada iyo dalal kale ayaa loo aqoonsan yahay dalalka ugu ammaanka badan caalamka halka Suuriya, Afghanistan, Koonfur Suudaan, Yemen, Kongo Dimuqraadiga, Liibiya ay ku jiraan safka wadamada ugu ammaanka xun dunida adduunka waxaa ugu qashin badan dalka Pakistan oo kaalinta kuwaad ku jira waxaana ku xiga Qatar, Afghanistan, Bangladesh, Iran iyo magaalooyin kale suuqa adduunka ugu macaamiisha badan waxa uu ku yaalaa dalka Mareykanka waxaana si caada uga adeegta 325 milyan oo ruux urur hubaysan oo dhibaato weyn geysta ayaa dunida ka jira waxaa si waayadan dambe aad loo hadalhayaa urur ay ka mid yihiin daaliban alqaacid daacish iyo urur kale oo isla kuwan hoos taga xagga cayaaraha adduunka waxaa laga cayaaraa marka kubadda cagta la eego horyaalo kala duwan oo u qaabaysan heer caalami heer qaaradeed iyo heer dal waxaan ugu weyn ama ugu caansan koobka adduunka kan yurub horyaalada kooxaha yurub ee champions league loo yaqaano kan ingiriiska kan talyaaniga isbaanishka iyo kuwa kale dalka Brazil ayaa ah dalka inta badan ku guuleystay koobka adduunka waxa uuna haystaa 5 koob waxaa ku xiga Jarmalka, Talyaaniga, Argentina, Faransiiska, Uruguay, Ingiriiska iyo Isbaanishka. Koobka adduunka waxaa maamula xiriirka kubadda cagta ee marka magacooda la soo gaabiyo loo yaqaan FIFA oo la aasaasay bishii May sanadkii 1904 waxaana xubno ka ah 212 xiriir oo adduunka oo dhan ka jira. Naadiga ugu facaweyn kooxaha kubadda cagta adduunka waa kooxda la yiraahdo Sheffield ee ka dhisan dalka Ingiriiska waxaana kooxdan la aasaasay sanadkii 1897 adduunka waxaa ku yaala qiyaastii in ka badan 40,000 oo garoomo diyaaradeed ah kuwaas oo u diiwaangashan hay'adda caalamiga ah ee duulista hawada caalamka qaabilsan ee magaceeda loo soo gaabiyay ICAO garoomada ay ka midka yihiin Hartsfield Jackson Atlanta International Airport ATL Beijing International Airport Dubai International Airport iyo Turkey International Airport ayaa ka mid ah garoomada adduunka ugu waaweyn Rwanda Strasbourg iyo Tanzania Hilary Airport ee ku yaala dalka Nepal ayaa loo aqoonsaday garoomada ugu yar adduunka garoonka diyaaradaha ee Hartsfield Jackson oo Mareykanka ku yaala ayaa caalamka ugu mashquul badan waxaana sanad walba ka duula Kanadaga 100 milyan oo ruux dalka Mareykanka ayaa ah dalka ugu garoomada badan caalamka waxaana ku yaala 13,513 garoomo diyaaradeed ah waxaana ku xiga dalka Brazil Afrika wadamada ugu garoomada waaweyn waxaa ka mid ah Alor Fitambul International Airport oo Koonfur Afrika ah Qahir International Airport Cape Town International Airport Sharm El Sheikh International Airport garoonka diyaaradaha ee Johannesburg ayaa Afrika ah kan ugu mashquulka badan waxaana maalintii isticmaala ku dhawaa 300 oo duulimaad dalka Koonfur Afrika ayaa ah dalka kaliya ee Afrika oo dhan aan lahayn caasimad rasmi ah waxaana dalkani leeyahay 3 magaalo oo waaweyn adduunka waxa ugu qabo dalka Ruushka oo inta badan sanadkii oo dhan baraf ka do'o waxaan ugu kulul saxaraha Liibiya oo heerkulkoodu gaaraya sanadkii oo dhan ama ka badan yahay 15 degree Afrikana waxa ugu qabo dalka yar ee Lesotho ee ku dhex yaala dalka South Africa waxaana ugu kulul Botswana, Mali, Somalia, Sudan, Liibiya
دلالك المغاليات اسكب الدلي وحا كاميدا كامبوريا ميمار كونغو الديمقراطية جمهورية الجيغة ميكديريا الدونك وحا وحصو صار بدن دلك الشينها او صو صار وحيابها الدونك لغا استعمالو سدحي توم بقول كيبا وحانا كوحيغة مرايكنكا يا برازيل ماركا دايما كي دهب كلو ايغانا وحا اغوهوري روشكا افريكانا وحا اغوهوري دلك باتسوانا danka diimaha waxaa jira shan diimood oo ay haystaan dadka adduunka ugu badan islaamku waa diinta labaad ee dadka adduunka ugu badan haystaan waxaana dadka muslimiinta ay ka badan yihiin 1.8 bilyan oo ruux taasi oo ka dhigaysa in 25% dadka adduunka ku nool ay yihiin muslimiin muslimiinta ugu badan waxa ay ku nool yihiin dalka indonesia waxaana la aaminsan yahay in islaamku uu si xawli ah dunida ugu fidayo dadka dhaqanka diinta ka dhigtay caalamka waxa ay ka yihiin 1.5 bilyan oo ruux qiyaastii in ka badan 4 milyan oo masjid ayaa adduunka ku yaala waxaana masaajidada ugu badan ee ku yaalaan dalka indonesia oo ku yaalaan 800 oo kun oo masjid waxaana ku xiga hindiya oo ay ku yaalaan 300 oo kun oo masjid masaajidka ugu weyn waxa la yiraahdaa masjidul quba waxaana la dhisay taariikhda markii ay ahayd 1922 miilaadiye waa tahay waan filayaa in wax badan ku ogaatay caalamka fadlan si aad ula socotay barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo idin xiiso geliya rukumo channelka Fortune Lucky oo subscribe garee mahadsanidiin.